madaxweynaha puntland siciid cabdilaahi deni ayaa war culus oouu soo saaray waxa uu qayladhaan u diray saaxiibada caalamiga ah ee soomaaliya waxa uu ka dalbaday in ay xaqiijiyaan in si cadaalad ah oo siman loo qiybiyey deeqaha iyo gargaarka hormarineed isagoo eedeyn culus u jeediyey madaxda dowladda federaalka gaar ahaan madaxweyne xasan sheekh maxamuud cosigaan loo diray hay-adaha iyo dalal badan oo caalami ah ayuu deni hoosta kaga xariiqay walwalka weyn ee uu ka qabo arrimaha siyaasadeynta sii kordhaysa ee deeqaha ee dowladda federaalk soomaaliya la soo marsiiyo siciid deni waxa uu qayladhaantan ku muujiyey lacagaha ka imaanaya deeqbixiyaasha caalamka oo uu sheegay in dowladda dhexe ay u adeegsatay ajendayaal siyaasadeed taas oo uu ku andacooday in ay socotay tan iyo markii isaga dib loo doortay siyaasadeynta mashaariicda puntlan loo qondeeyey barnaamijhyada iyo taageerada miisaaniyadeed waxay socotay sideed iyo tobankii bilood ee u dambeeyey ayuu yidhi saciid cabdilaahi deni siciid deni ayaa cod dheer ku sheegay inuu isku dayay inuu arintan xal ka gaaro dowlada federaalk iyo bangiyada horumarinta balse aanay ku guulaysan waxa uu sidoo kale ku eedeeyey dowladda federaalk in ay bilaabeen olole warxumo tashiil ah iyo warar been abuur ah oo la doonayo in lagu qalqalgeliyo dowlad goboleedka puntland siduu hadalka u dhigay deni ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay in la helo hanaan loo wada dhan yahay oo ku saabsan deeqaha dibadda ganacsiga heshiisyada kheyraadka dabiiciga ah iyo horumarka kale ee waaweyn ee saameynta ku leh danaha dowladaha xubnaha ka ah dowlada federaalk oo ay ku jirto maamulka puntlan waxa uu siciid ku dooday in madaxda ku sugan muqdisho ay iska indhatirayaan waajibaadkoodii dastuuriga ahaa iyo xaalada taagta daran ee qaran taas oo halis gelin karta xasiloonnida iyo midnimada soomaaliya siduu hadalaka u dhigay marka la eego xaaladda halista ah waxaan ka codsanaynaa saaxiibada caalamiga ah in ay garwaaqsadaan culeyska xaaladan ayuu yidhi siciid cabdilaahi deni si kastaba kaylodhaantan kasoo yeertay madaxweynaha punjlan ayaa kusoo beegmaysa xili puntland ay wajahayso xaalad dhaqaale xumo middii ugu darneyd xili ciidamada iyo qaar ka mid ah shaqaalaha maamulkaasi aanay mushaar la siin mudda bil ah wararka qaar ayaa sheegaya in dowladda federaalk ay deni ka jartay qaar ka mid a qoodadii puntland ay ku lahayd deeqaha caalamiga ah halka qaar kalena lagu dhibaateeyo puntland ayaa horey u sheegtay in ay u macaamileyso si ka baxsan dowlada federaalk hase yeeshee beesha caalamka ايا ولي داقه <applause> اللو قد تلقلي بنتي لان اسو مرسيسة دولة دفدر هالكا سوماليا اسكو سو ودا دوب بنتي لان ايا دولة دا دحا ايا مدكو سيمان لبنسانو هاني واح ودا شاقين توسا نحمرين باقان كا سو بحي مامول لما اوغا سيدا اي اوغا الين دونان حب نحب بيش عالم كا اي بنتي اي غار سي سي فرين تودا قادر محمد سي بي اي مغاد مقدوشو كانوا بريميار والد لعبو قدر صاحب كاها